sadex sano aydo ka dhimantaha maanta waxaan soo bandhigoaan ka hadloha sida loo dooro doono d sano abadi madaxweynaha iyo baalaman sidii loo dooro laha maanaomeyinmadaanigbaamaniga ad dibl doorayo doorashada madaxwenayaaxogta qodobadii fashiliye kulankii xasan iyo shariif sheekh axmed oo la ogaaday bila somaalia oo damin cusub udhigtay mucaaradka iyo wararkii ugu dambeeyey iran oo digniin kale u dirtay saraakiil e israa'iiliyiinah kadib weerarkii yuhuudda lagu qaaday qodobadaaasio kuwo kale ayaan ku falanqeyn doonaa warkan balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aada daawateen oo dhammaystiran aynu ka horeyne xogta qodobadii fashiliye kulankii xasan iyo shariif sheekh axmed ayaa la ogaaday xilli bila soomaaliya weli ay ka baxsanayso fimaha wadahadalka iyadoo rabta in awood iyo muruq wax kasta ay ku meel mariso kulankii dhowaan magaalada nairobi ee caasimada kenya ku dhexmaray madaxweyne xassan sheekh iyo madaxweyne hore shariif sheekh axmed ayaa markan waxaa kasoo baxaya xogo culus oo li xiriir ah sababaha ugu waaweyn ee ka dambeysay in fashil ay kusoo ilaadaan inta badan wadahadalkii saxda ahaa ee xasan sheekh maxamuud iyo shariif sheekh axmed waxaana lasoo sheegayaa madaxweyne shariif uu isagu sabab weyn u noqday in shirkaas u fashilma isemarkaana halkaas lagu kala tago sida hadda soo baxaya wararkan helin ay tilmaamayaan waxaa natiijo la-aan kusoo dhammaaday kulankii habeenkii jimcaha magaalada nairobi ku dhex maray madaxweynaha talada hayeee soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo madaxweyne hore shariif sheekh axmed labada madaxweyne oo isku dheri ah waxaa kulankooda soo agaasimiyey ganacsato iyo odayaal dhaqan oo ku heyb ah waxauna kulan ka dhacay gurii ka mid ah guryaha mid ka mid ah ganacsatada beesha mudulood ee magaalada nairobi ku nool waxaana soo koobaynaa xogta kulankii iyo waxyaabihii keenay in laysmari waayey innaga oo soo xigenayna jawaabaha ay bixiyeen waxgaradkii ganacsatadii dhinacyadii kala duwanaa ee kulankaas ka qeybgalay ama sidoo dhow ula socday markii koowaad furitaan iyo xogwaraysi ee soddon daqiiqo qaata kadib madaxweyne xasan ayaa la sheegay inuu codsaday in labadaliskaaga dhex baxo oo gaar u wada hadlaan isaga oo muujiyey inay isfahmi karaan kulankan ee laba saacadood qaatay oo labada nin dhex mara ayaa mera dhali waayey ganacsatadii iyo dadkii kulankaasi la socday ayaa waxa ay esoo gudbiyeen mowduucyada adkeeyey kulanka iyo in xasan iyo madaxweyne shariif mar kale ay kala jeestaan mid waa inuu madaxweyne xasan ka laabto howsha dastuurka siyaasada laga heshiiyo tabashada puntland la xaliyo xasan sheekh wuxuu qodobadaasi uga dooday sida la sheegin hadda dib looga laaban karin meesha la marayo wuxuuna codsaday inuu shariifka hadalkiisii kae kala qabsado oo micnaheedu yahay in aan dastuurka ee laga laaban karin oo hadda la meelmariyey arrinta puntland wuxuu ku sheegay wax siciid dani ku eg wuxuuse damacadamacsanaan ka muujiyey in siyaasadda dhulka la dhigo oo wax kastaa laga heshiiyo madaxweyne xasan sheekh waxaa kale oo la sheegay inuu ku adkeystay qabashada doorasho qof iyo cod ah shariif sheekh axmed oo isaguna taas idiidanayd ayaa waxa uu dalbaday in iyada laftigeeda laisla oggolaado oo ay u baahan tahay fahm wadareed mowduuca kale ee sida weyn loogu riiqmay waa awood qeybsiga siyaasadeed ee beelaha illaaha aan xogtan kasoo xiginay waxaay sheegeen in sheekh shariif sheekh axmed uu dalbaday in xasan sheekh wax ka siiyo dowladnimada soomaaliya middan dambe xasan sheekh waxaa la sheegay inuu uga dooday in waxa la wada yeesho in ay ka horeyso in kalsooni labada dhinac ah lasoo celiyo madaxweyne xasan waa kaga cagijiiday doodaha qaran ee ka imaanaya dhanka shariif balse si guud madaxweyne xasan waa u dhaga nuglaa inuu dhegeysto doodaha li xiriir a wax qeybsiga si hoos loogu dhigo cadaadiska joogtada ah ee lagu hayo xukunkiisa odayaasha labada dhinac u kala dabqaadayay ayaa waxa ay la kulmeen labada dhinac ka hor inta uusan madaxweyne xasan ka dhoofin magaalada nairobi waxa uuna madaxweynaha u sheegay inay adkaatayn isaga iyo shariis fahmaan waxaana uu ku taliyey in kulanka leh layskugu yimaado muqdisho taladan uu markan ganacsadaiyo odayaasha wax ka siin doono laakiin ma uusan sheegin wakhtiga kulanka labaad uu dhici doono maadaama uusan madaxweyne xasan sheekh sheegin wakhtiga labaad ee lais arki doono dhinaca shariif waxay fahmeen inuu xasan wakhtiga iibsanayo oo uu rabo inuu muddadaasi dhaqaajiyo sharciga axsaabtii midka doorashada waxa uuna shariifka habeen hore soo saaray qoraallo uu ku xaqiijinayo inay guuldarro kusoo dhammaadeen wadahadalladii isaga iyo xasan sheekh ee ay garwadeen ka ahaayeen waxgaradka iyo ganacsada beesha mudullood xasan sheekh maxamuud markan wax kasta way caddahay inuu isagu ka dambeeyo islamarkaana uu diidan yahay in xal siyaasadeed oo waarar laga gaaro arrimaha masiiriga ay isku hayaan mucaaradka iyo dowladda xasan sheekh isagu hogaanka u hayo shariif sheekh axmed ayaa hadda isagu si cad u sheegay inuusan aqbalaynin wax kasta oo dawladnimada soomaaliyeed halis ku ah wuxuuna u cadeeyey odayaasha mudullood in madaxweyne xasan sheekh uu kala xisaabtami doono dhibaatooyinka siyaasiga ah ee maanta ku kacayo marka muddadi isi xilayn tahay dhammaato tani mar kale waxaay muujinaysaa dareen weyn oo dhanka shariif ah inuu galay halkii xasan sheekhna uusan dhig jalaq usiinayninba doodaha shariif sheekh axmed xaaladdu way adag tahay xaaladda siyaasadeed ee soomaaliyana majaraha ayey markan ee iskala gudbayaan mucaaradka iyo dowladda waxaana madaxweyne xasan wax kasta ay ula fudud yihiin sida uu isagu u arko halka shariifna wax kasta ay kala culus yihiin sida xasan uu wax u arko billa soomaaliya damin cusub eay u dhigtay mucaaradka kaasi oo ay ku doonayso inay ku laqsiiso qorsheeda dastuurka oo aysan jiri doonin qof mucaarad ah oo haba yaraatay aan ka hor imaan doonin dastuurka taas oo haddii ay dhacdo la aaminsan yahay inay gabaafan doonto nolosha siyaasadeed ee mucaaradka iyo middooda siyaasiga ah taas ayaana ka dhigan in shariif sheekh axmedu sicad u sheego in fashil u ku soo dhammaaday wax kasta oo wada hadal lahaa oo isaga iyo madaxweyne xasan dhex mari lahaa balse dhanka xasan sheekh maxamuud wuxuu naawilayaa kulan kaleh oo shariif uu kula qaato magaalada muqdisho taas odakao darosa arrimaha siyaasada ay leeyihiin way adkaan doontaa is-aragga mar kale xasan iyo shariif ilaai inta xasan uu kasoo baxayo qodobada adag ee lagu horgudbay si wadahadalka leh loo galo maadaama kulankii nairobi ka dhacay uu isagoo kasoo orday madashii gogosha iyo sidoo kale ee wadahadalka labada dhinac oo odayaasha mudullood xitaa goobjoog ay ahaayeen taasoo muujinayso in dadaal walbo oo siyaaseed oo xilligan madaxweyne xasan uu la yimaado fashil iyo dhiiqo ay ay ku dhammaan doonto maadaama marka la fiiriyo siyaasiyiinta iyo madaxweyne xasan hadda ay sii kala fogaanayaan oo mucaaradku si cad ay u sheegeen in tastuuraan heshiis lagu ahayn dalkan uusan ka dhaqangeli doonin wararkii ugu dambeeyey iiraan ayaa digniin kale u dirtay isra'el iyadoo si cad u sheegtay inay beegsan doonaan saraakiisha ugu muhiimsan ee israeil haddii ay mar kale yuhuudda isku dayaan in weeraro kale oo gaadmo ah ay kusoo qaadaan dhulka iiraan taas waxay muujinaysaa weerarkii iraan ay ku qaada yuhuudda dhulka xoogga ay ku heysato in u waano iyo waxgarad u noqday israa'el oo hadda aan ku degdegaynin weerar kale oo culus ay ku qaado dowladda iraan saxibayaal wanagaynta wararkii ugu dambeeyey xaalada waddanka nabadgelyo